wuxuu ganacsiga ku bilaabay 25,000 oo shilinka Soomaaliland, laakiinse wuxuu shaqo abuur u sameeyey in ka badan 1,500 oo qof. Magacaygu waa Khadar Cabdisalaam Jaamac, waxaan ahay aasaasaha iyo maamulaha shirkadda Nadiifkeenu Company. Tana waa sheekadeeda. Markii uu arkay shaqo la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta, Khadar wuxuu isku dayay inuu fikiro shaqo abuurna uu la yimaado. Shirkadda Nadiif waxaan ku bilownay lacag ₱20,000 Soomaaliland. Lacagtaasoo loo adeegsanay hab ka duwan hababka loogu bilaabo bisnisyada. Taasoo loo adeegsanay inaan sameynay warqado intaan kombiyuutarkayga soo qaatay shaqsiyan. Intaan kombiyuutarkayga soo qaatay, aan ku qoray ma tahay shaqo doone, ma u baahan tahay shaqooyin guri. Sidoo kale ma tahay loo shaqeeye, ma u baahan tahay qof kuu shaqeeye. Taasoo nu sameynay uu saaray waraaqada ku dhan 500 oo bilmed. 500 ee free waxaan ku qaybinay goobaha ay bulshadu ku kulanto. Waxaan ogaanay inay bulshadu u baahan tahay in loo sameeyo goob la iskugu imaado, shaqo doonihiina uu shaqo u imaado, loo shaqeeyihiina qof shaqo doona u imaado. Wuxuu shaqo geeyey keliya ma aha dad aan waxba baran, sidoo kale wuxuu shaqo geeyey arday waxbarata oo laakiinse doonaysay inay shaqaystaan. Subaxnimada guryaha ayay ka soo shaqeeyaan, howlahoodii qabsadaan. Gelinka dambena waxay qaarkood tagaan jaamacado, kuwo kalena waxay tagaan maxado. Dhibaatada koowaad ee xal ay u heshay shirkad waxaa ka mid ah inay shaqo abuur u sameysay tiro dhan 1,000 ilaa 1,500 oo qof oo shaqo doona, una badan haween. Sidoo kale labada dhinacna way leeyihiin shaqo doonaha aan u sameynay, hadday noqoto dadkii waxbartay iyo haddayna noqon dadkii leh xirfadda nadaafadda. Fikrad ku bilaabantay 25,000 oo shilin ayaa iminka si wacan u shaqaynaysa. Waxay leeyihiin xafiis ay ka howlgalaan, waxayna iskugu yeeraan macmiishooda shaqo doone iyo loo shaqeeye. Khadar oo markii hore doonayey inuu shaqo abuur samaysto dhaqaal ahaanna u madax bannaanaado ayaa wuxuu sabab u noqday inuu shaqo u abuuro in ka badan 1,500 qof. Meeshana uu ka saaro dhibaato weyn oo kala haysatay labada dhinac. Waxaan ahaa shaqo doone, waxaan la soo xiriiray shirkadda Nadiif Cleaning Company 2023-deedii. Ilaaha way shaqo geeyeen, ilaaha hadana waa shaqeeyaa. Horta way jiraan oo bilowgii aasaaska shirkadda dhibaatooyin badan baanu kala kulannay, laakiin hadda waxaan ugu sameynay xal. Qofkan shaqo doonahana u saacidaya inuu kalsooni ku qabo loo shaqeeyahana u saamaxaya inuu shaqadoonihii ku aamino shaqadiisa iyo hantidiisa iyo ubadkiisa. Taasoo nu sameynay sharci ay shirkadda notary ay shirkadda dib u isticmaasho oo saddexda dhinacba laga qorayo. Sheekada walaalkeen Khadar run ahaantii waa mid aad ii cajabisay, aadna waan uga helay. Run ahaantii waa mid ku dayasho u baahan oo inaan dhammaanteen ku dayano dhalinyaro ahaan, isagana aynu garab siino si uu intan in ka sarreysa uu u gaaro.